wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka aadan barre ducaale ayaa bulshada soomaaliyeed ee ku nool kenya ugu baaqay inay wax ka beddelaan qaabka ay u muujinayaan muwaadinimadooda waxa uu ku booriyey inaysan iska dhigin dad waddanka marti ku ah isagoo u sheegay inay matalaad ku leeyihiin waxyo kala duwan sida golaha fulinta ee dowladda baarlamaanka iyo garsoorka ducaale ayaa dhanka kale soomaalida kula teliyey inay dowladda garab ku siiyaan kashaqaynta nabadgelyada si ganacsiga xaafadda loo horumariyo